daawade ku soo dhowaadaa barnaamijkeenii waxweydiin ogaal ka sheegne innagoo ka warrami doona gobolka geeska afrika soomaalida iyo dunidaba xagee baad ku ogeydeen xaaladda dalka itoobiya dagaalkii kala dhexeeyey suudaan iyo xoogta rag duurka ka soo dhurmaya oo aan muuqooda lahayn waxaa weli hambalyo dardaaran hanjabaad waano iyo awaamiir ka soo diraya meel aan la ogayn islamarkaana lagu soo faygarayaa bogoggii internetka ee ku magacownaa laba nin oo kale ah ra'iisul wasaarihii hore ee dalka itoobiya abiy axmed iyo madaxweynihii hore tigrey debrasiyon gabramaishal oo aan midna lahayn raqiyo ruux halkuu ku sugan yahay waxaa weli socdaa jilista riwaayado iyo riyooyin malaawaalah oo u sawra eg kuwii la adeegsan jiray xilliyadii dagaalkii qaboobaa e ka socday arlada iminka hadhiisanka ku ah gudaha dalka itoobiya daawada miyaad maqashayama aragtay meelay ka soo daahireen labada oday ee etoobiya ku xukuma maqnaanshaha ee aan la ogeyn meelay ku tibadeen sideedaba dhibaato kuma jirto in lala yaabana maaha dhaqamada itoobiya ka midaysan tahay inay yihiin qaar fajac kugu keenaa maadaama aan la ogaan karin dadka la dilayo kuwa la xidhayo darka la isdhaafiyo iyo duulka cagaha wax ka daya debresion gabremeshal ayaa soo diray xuska iyo dabaaldegga aasaaskii ururka dadka tigreega ee t b l f ayna ka soo wareegtay lix iyo afartan sano wuxuuna mas-uulkan etoobiya ka tegey dalalka jaarkana aan gaadhini sheegay in loo baahan yahay sidii la yskaga kicin lahaa heeryada taliska iyo wuxuu ku sheegay cadow kusoo duulay qowmiyadda tigrey سيداسي سيلامي دا وحابي أحمد ويسنا كبتي سي تويتر كا وليلا لدبتشوغا هفر إيا هدولاني ساقا ويكاين الى إمي كان مقال لغا سوورين الرما هاني دمان تود وحاكا غافلان نين أرامدو سيدا بقراد درسني داود دبا يا عجر تيلانا أودان جري جوال محمد ولغو مسالي جري سيدا آيا حامد دادا حبناها هرير أرد يا إيو كوة دواء آيا لشيغ يا إنو كورد عاي ساسق داران wuxuu garan waayay jawaar maxamed waalidkii dhalay maskax feredka la soo darsay awgii wuxuuna kala saari waayey ma waxaa ku hortaagan hooyada mise ismaliiggii xeebaha istaagi jiray asaasaqa ku dhacay jawaar maxamed ma aha kii da'da balse dhowaan ayaa lagu kakabiyey meel la yidhi xabaalkaa yar oo sida la sheegay u eg god qarandiyoqoday ama booraan dawaco inta uu xidhnaa jawaar maxamed ma gaadho haba yaraatee dhowr bilood لما سوغا إد كاكاشا وابتا وحا كان دادا وربحين <applause> دا رويال جزيرة كاكور تي حالات دا محابيسة سياسة رمضان يا لغا يا حالات عاف جوار محمد والله شيغين ويحي كدم بيا تضبية لما تنكي جيدا وري وكوتشي راهم تشوشين لانكا كالا وربحين تا يا لغو جوار والله الدار لا يا حنون لانكا كالياها والله فافاهين هيدا حقوق الانسان كيتوب يا يا لانكي دا وربحين اي كاسوس صارت محابيسة ورمضا وبدن ee kaliti iyo kilinto waxay ku xaqiijisay inay maxaabiistan cuntada joojiyeen islamarkaana ay khatar caafimaad ku sugan yihiin ninkii halis la taabtaaba mar wa isla hadli doonaa arrimahani dhammaantood waa qaar anaan ka sayn qaar ayadan idinku ka sayn iyo qaar cidiba aanay ka sayn dhinaca kale mid ka mid a ciyaaryahanada caanka ka ah dalka itoobiya laguna magacaabo nagaaso haylo abraahe ayaa iska dhiibay dalka talyaaniga kadib markii halkaa loo geeyey inuu ka qayb galo qalaaba rogod uu ku matalayay dalkiisa shalay wuxuu ahaa xidig caan ka ah etoobiya maantana waa qaxoonti nagaase haylo abraahe oo ka soo jeeda deegaanka tigreega islamarkaan ahaa xidig caan ku ah tartanka bushkuleetiga oo ku matali jiray dalka itoobiya ayaa haatan qaxoontinimo isaga dhiibay dalka talyaaniga ninkan dhallinyarada oo waddanka talyaani u joogay tababar ayaa waxa u qorshaysnaa in afartii bisha noofembar labada kun iyo labaatan uu ku soo noqdo itoobiya balse sida ay qortay sayling waxaa garoonka ka celiyey tababarihii kooxda oo uu sheegay in dowladda dhexe itoobiya iyo t b l f uu dagaal ka dhex qarxay <US> nagaase hayl abraahe ayaa hadda ku sugan guri uu leeyahay mid ka mida ciyaartoyda kooxdiisa wuxuuna sheegay inuusan ogayn xaaladda ay ku sugan yihiin qoyskiisa balse loo soo diro sawirro iyo muuqaallo murugo xambaarsan waa sidaa saylin lagu daabacaye

islamarkaana aan soo jaleecin <rôlepot> kooxi yaartooy ah oo loo diray sannadkii kun saaalboqoafar yosagaashankii qaaradda yurub kuwaasoo baaqi ku ah ilaa hadda dhulka faranjiga adaawada haddii aynu sidan iyo ceelka jabuuti isu qabanno waxaa la sheegayaa in xaggan iyo guriga baariis uu u qarbooshin doono ismaaciil cumar geele isagoo ku tegaya socod madax jeedisa waxaa la biniixinayaa ismaaciil cumar geelle inuu ka soo qaadan doono ijaabadii lixaad ee lagu itatabiin lahaa in lagula daalo sidii mar kale loogu maxlali lahaa kursiga uumudaba ka duldhookaysnaa kadibna uu jabuuti kula soo guryo noqon lahaa siyaasadda targooftay ee fuuqbaxo ku dhacay taasoo baraysatay reer jabuuti dowladda faransiiska waxaa ka go'an inay isku dhammayso jabuuti iyo ismaaciil cumar geelle oo ay ku wadaan inay mar wada dhasheen marna wada dhiman doonaan xaalku waa dhegle ku shub dhan walba ha lagu qade iyadoo xukuumadda faransiisku ilaa hadda dabada hayso gumaysigii laga gudbay oo ay qurxiyeen jabuutina waa meesha ay berafka kaga soo dhuuntaan halkay ka yegleeshaan saldhigyo milatari iyo shirkado ganacsi waxay ka mid tahay jabuuti dalalka ku hadla afka faransiiska balse lama taag iyo tukur aha dalalka kale ay la midka tahay ee dhankii la eegaba daawada waxaynu ku jirnaa wararkii berri danaaki leh jabuuti oo laga hirgeliyey dekada caalamiga warshado waxsoo saar iyo shirkado ganacsi misena dadku waxay deris la yihiin macaluul sixirbarar dhaqaale darro korontola'aan haraad yoyoiyo biyo iyo baado aan jirin lamana oga wakhti wax isbedelayaan miminka mise ismaaciil dabadi ugu <kung> dambayntii xukuumadda madaxweyne biixi ayaa ilaa bilihii u dambeeyey ugu toogahaysa inaanay u debcin jemesswan oo qaramada midoobey ugu magacaaban inuu wakiil uga yahay soomaalida somalilan ayaa ganafka hore ugu dhufatay qorshe uu la yimi wakiilkani oo ah mashruuca federaalka soomaaliya ee loogu talagalay maamul goboleedyada dalkaasi qoraal dheer oo todoba bogah loona dhiibay wakiilkani si uu u gaadhsiiyo antonio goteres oo ah xogayaha guud ee qaramada midoobey ayay soo saartay somalilan tani ayaa timi ay bachu, ta tan ta yabedali, kadib markii somalilan ay gebi ahaanba joojisay wada shaqaynta hay-adaha qaramada midoobay tan iyo intii ay beddelayso qorshaheeda waxaana waanweyn dheer kadib lasoo celiyey oo ay qaramada midoobay codsadeen bal in hargeysa ogolaato in la wada hadlo taasoo madaxweynaha somalilan a ka aqbalay albaabkiina ka furay nuxurka iyo muhiimadda qoraalka loo diray new york ayaa xambaarsanaa inaan somalilan ahayn maamul goboleed ka tirsan federaalka soomaaliya lana ixtiraamo qadiyadda iyo masiirka shacabka somalilan dhukumentiga xukuumaddu u dirtay qaramada midoobey oo ay diyaarisa wasaaradda qorshaynta somalilan islamarkaana ay baahisay warbaahinta ayaa l